Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maalintii labaad oo aan joogno magaalada Cadare waaye maanta iyo xalay dadka deegaanka iyo mas'uuliyiinta Hirshabeelle oo hoggaaminaya madaxweyne Cali Guudlaawe yaan wada fadhinay arrimaha aan ka wada hadlaynaa de arrimaha maxuu ahaa deegaanka oo Hirshabeelle iyo degmada Cadare waa ku jireen arrimaha qarankana waa ku jireen laakiin deegaanka arrimaha quseeyo ee dib u heshiisiinta iyo duruufaha gaarka ee deegaankan ka jira sidii wax looga qaban lahaa haday tahay degmada Cadare iyo guud ahaan haday tahay Hirshabeelle dhan bal waxa ka jira iyo xaaladeeda sidii ku sugan tahay aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa madaxweyne Cali Guudlaawe oo si dhiib ah oo hoose nooga xog waramay deegaanka iyo xaaladdiisa sida ay tahay min gees ilaa gees laga soo bilaabo degmada Mataban oo ugu xaggaysa ilaa degmada maxay Cadare oo xeebta ku taala inta u dhaxeysa xaaladda deegaanka sida ay tahay nooga warbixiyay waxyaabo badan oo deegaanka gudaha Hirshabeelle u baahan yahay iyo deegaanada mid walba duruufaha gaarka ay ka jira ee in lala tacaalo u baahan odayaal deegaankana ka tirsan dalkana maxuu ahaa mas'uuliyad hore u soo qabtay haddana inay mas'uul u noqdaan raba ayaan nahay talo iyo ra'yina waan leenahay codna waa ku leenahay dadka dhexdiisa dadkana waa la hadalnay xalay waxaan la shirnay odayaasha dhaqanka qaarkood galabta iyo caawana waa la ballansanahay kuwa kale dhammaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo sida ay u midoobi lahaayeen oo loogu midoobi lahay in maxaa dhibaatooyinka khilaafaadka yarkaa dhexda jiraan la xaliyo dowladda Hirshabeellena la wada garab istaago mushaakilaadka dib u heshiisiinta meel walba oo mujtamac ku nool yahay mar walba khilaafaad yar yar oo isqabqabsi ah waa ka jira Hirshabeellena intaas unbaa ka jirta ee wax siinaysa kama jiraan arrimaha siyaasadda haddii meel ay ka jiraan ayadana sidoo kale waana ka wada hadalnay waana ka ballannay dowladda Hirshabeellena talaan siinay sida oo arrimahaas looga saxi karo wixii annagana looga baahan yahay oo inaan dowladda ku garab istaagno sida ay muxuu ahaay ummadda ay mas-uulka u yihiin ee dooratay iyaga ay mas-uuliyaddeeda ay u hagaaji lahaayeen mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo dhan waa kuwaana madaxdi dhammaan runtii shaqo aad iyo aad duruuf aad u adag ayagoo ku shaqaynayo oo aan garanayna xaaladda guud ahaan dalka gaar ahaan Hirshabeelle ka jirto haddana shaqooyin badan ay qabteen aad iyo aad u ballaaran waxna waa u dhiman yihiin dabcan oo Soomaaliya oo dhan ayaaba wax u dhiman yihiinoo waa tiim muxuu ahay qabyadii aan ka ballami jirno waayo meel walba qabyadu taallaay Hirshabeelle lafteeda qabyadu waa taallaay ilaahay idinkiis madaxweyne Cali Guudlaawe horeyna mas-uul uga soo ahaayo aad u garanayo meesha ay qabyooyinka ay ka jiraan nasiib ay u yeelatay Hirshabeelle inay hesho oo ay maxaan ku yiraahday oo ka hadlo waxaan rabnaa labada gobol ee Hirshabeelle ay ka koobanto Hiiraan iyo Shabeellada dhexe maamulkii Hirshabeellena waa nala joogaan waa tan sheegay maamulkii gobolka oo gudoomiyihii gobolka iyo raggiisii ay u sareeyaan iyo gudoomiyashii degmooyinkana waa aragnay sidoo kalena insha allahu tacaala mustaqbalka soo socda mar ka mid ah maamulka maxuu ahaa Hiiraan iyo maamulkiisa iyo raggii dadkiisana waa dhex istaagi doonaa waa u tegi doonaa waa soo dhageysan doonaa iyadana annagoo isla wada jirna dhammaan haddii alla yiraa marka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxyaabo badan oo dadaal ah ayaa ka socdo miro dhal ah inta dhammaanna waa ku guuleysa.